جانكي كلي او نو دغدغاقا انغا اود قيبسي 4.5 واخ لو قيبسدا ودنكان 4.5 جانكي ان كو هلني ما هاينا مانت waxa sababta loo soo weeraray waxa tahay sabab qabiil ma aha macna dawladnimo sharciga dawladnimo ama xuquuqda ciidanka waa la yaqaanaa fayanka booliska goolka banaadir wuxuu ku sheegay jeneraal sheego inuu yahay macnaha nin dhame oo lagu awo sheeganaayo sheego inuu yahay nin jareer jareernimadan loo ogoleen magaalada muqdisho nin jareer loo ciidan ku dhax noqdo qor oo ku dhaxaysto tan saddexaad waxa la balaag mani oo sameysta nin balaag mani sameysanayo lacag madow oo haysto askar u joogto uguma noqonaysa wax maxadeys laana asaba lacag dollar haysto oo sameysto nin dollar haysto oo sameysanayo si askartiisu uugu noqonayaan maanta waxaan u balaan bixeynaa maadaama adda soomaaliyeed nahay soomaalina xaquuq ay ka dhaxayso muwaadin walba soomaalina xaq uu ku leeyahay waddankan balaan bixeynaa maanta wuxuu ku saleysan yahay saddex qodob qodobka koowaad inaan anaga horta aan ahay dad muwaadiniin soomaaliyeed xaqna u leenahay wax walba anaga aan ka dhiidhinayn aan ka hadli karno laba banaan bixin wuxuu ku saleysan yahay nin muwaadine oo jeneraal oo awood ciidan hugugsan oo gurigiisa joogo in lagu weeraro lagu tilmaamo micnaha inuu yahay nin tuug ah oo xoolaha dada u dhaco lagu tilmaamo micnaha nin oo lacagtan balaagmaniga samaysto lagu eedeeyo micnaha inuu yahay nin faldembiyeed waddanka magaalada muqdisho dhexdeeda ku hayo oo ciidan ku dhahaysto arrintaas waxay ina tusinaysaa marka in arrinkaas uu yahay arrin guracan loogu talagalay ninkaas muwaadinka oo jananka ee sumcaddiisa in lagu dilo waxa sababta loo soo weeraray waxay tahay sabab qabiil ma aha micnaha dawladnimo maaha sharciga dawladnimo ama xuquuqda ciidanka waa la yaqaanaa ninka askariga markuu dagaal ku jiro cadowgaaga oo yaata wadan meel kale oo kasoo jeedo markaa la dagaalantid oo aa qabatid xaq wuxuu u leeyahay xuquuqdiisa inaa ilaalisid laakiin nin muwaadin soomaali oo askari oo janan oo soo shaqeeyey in maanta kuleetiga laga soo qabto madaxa dambas looga shubo horta cadaalad daraasku waa tirsanayna soomaali waa tirsanayna dowladda federaalkaana ka tirsanayna taliyaha kii afhayeenka booliska goolka banaadir wuxuu ku sheegay jeneraal sheego inuu yahay micnaha nin dhame eh janan waaye jannimadan waxaa siiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud 2016 xilligii doorashada gabagabada ahayd sababta lagu siin waa ognahay anaga nin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo jarannimo oo siiyey maanta in la dhaho micnaha dhamoo ahay horta cadaalad darada ka mid tahay micnaha in uu xuquuqdiisa la xaqiro taasna waa ka banaanbaxaynaa waa ka dagaalamaynaa tan saddexaad waxaa la balaag mani oo samaysta nin balaag mani samaysanayo lacag madow haysto askar u joogto uguma noqonaysa wax maxadeys laana asaba lacag dollar haysto oo samaysto nin dollar haysto oo samaysanayo si askartiisu uugu noqonayaan marka taas waxaan ku aragnaa inay tahay wax awood sheegashe oo lagu awood sheeganayo sheego inuu yahay nin jareer eh jareernimadan loo ogoleen magaalada muqdisho nin jareer loo ciidan ku dhex noqdo qor oo ku dhaxaysto war anaga wiilasheena furmahay jiraan dagaalka ku jiraan maamulba ay ku soo dhimanayaan xaquuqdii anaga aan lahayn waa lagu tumanaa jananki keliya oo noo dhaqdhaqaaqayo anaga awood qaybsiga 4.5 wax lagu qaybsadaa waddankan 4.5 jananki aan ku helnay ma hayna maanta oo micnaha nin askari oo dable inuu kuleetigii kasoo qabtay weli hataa filimka si wuxuu fiiriya ragga soo qabanayo gacmaha kaayo rag dareys ciidan wata maaha rag mas-uuliyiin maaha waa niman dhar caadi oo wataan oo iska socdaan marka nin mas-uule oo janane in niman askara ahaan oo xaafadaha laga soo aruuriyey inay kuleetigii kasoo qabtaan ay ku kor tagbiirsadaan horta cadaalad miya nin muslim eh oo laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah dhaayo in lagu kor tagbiiro oo dambas madaxa looga shubo jidka lagu dhexdiisa lagu dhex jiido cadaalad daradaasaan tirsanayna dowladda haddii aysan raali gelin arrintaas ay ka bixin sheegoona xuquuqdiisa aan loo soo celin banaanbaxaan sidiis oo soconaa anaga dad nabadeena aan ahay nabaddii aan ku banaanbaxaynaa ilaa sheego xuquuqda cadaalad oo kaelana saana u soconayna.